filimkan waxa uu ku bilaabanayaa nin ayaa tareen soo raacaya. Waxa uu cunaya rooti, kadib rootiga waxa uu siinaya naag la saarnay tareenka. Ninkan oo tareen kaga soo deganaya saxaraha, wuxuu u socdaa meel shaqo loogu soo sheegay oo dhisma ka socda. Maxaa yeelay wuu ka waayay shaqo magaalada. Waxa uu imaanaa dukaan. Ninka iska leh ayuu weydiisanaa inuu muqdisho galo. Waa loo tilmaama kadib wuu soo galayaa. Musqul ayuu galay si uu xaajadiisa u gudo. Musqusha ayaa lagu soo garaacaya. Waxaana la dhahayaa biyaha hanaga dhammaynin iyowna ka soo baxa. Ninkan gaarigiisa ayuu soo raacayaa si meesha shaqada loogu soo sheegay uu u tago. Ninka tagsiilahana waxa uu u sheegayaa lacagta laga rabo in laga qaado. Isagana wuxuu dhahayaa lacagtaas way badan tahay. Waxay u daba dhowdahay lacagta aan rabo inaan soo shaqaysto. Asagana waxa uu dhahayaa haddii aadan rabin waad ka degi kartaa gaariga. Kadib safarkooda ayay sii wadanayaan ilaa ay ka gaaraan meeshan. Waxay go'aansanayaan inay nastaan. Habeenkiina dab ayay shidanayaan. Waxayna bilaabayaan inay sheekaystaan. Ninkan waxa uu leeyahay aniga waxaan ku noolaa galbeedka. Halkaasna nolosheedu way adag tahay. Dagaal sokeeyana wuu ka socdaa. Anigana markaan arkay xayeysiinta shaqadan aan u socdo, waxaan go'aansaday inaan aado shaqadaas. Hadday rabto saxaraha ha ku taalo. Waxay iiga roon tahay dhibaatada aan ku jiray. Darawalkana waxa uu ku dhahayaa aniga waan kula yaabanahay. Dadka oo dhan waxay aadi jireen magaalada. Adigana waxaa tahay qofka keliya aan arko oo u socda tuulada. Isagana wuxuu leeyahay xayeysiinta waan arkay waana ka helay. Markay gaaraan maalinkii xigay, waxay bilaabayaan inay aadan meesha ay u socdeen. Darawalkana waxa uu gaaray heer uu daalay, uuna hurdo. Rakaabkii ayaa la wareegaya gaariga. Waxa uuna bilaabayaa inuu wado. Waxa uu shitay mukeefka gaariga, kaasna waxa uu sababay inuu gaariga halaabo. Darawalkana inta uu xanaaqo ayuu dhahaya sooma kuma dhihin ha shidin mukeefka. Hadda waa kaas gaariga, saxaraha dhexdiidasa ayuu dartaada ugu halaabay. Ninkana wuu ka raali gelinayaa midaas. Waxa uuna dhahayaa waan ka xumahay. Darawalkiina waxa uu bilaabay inuu hagaajiyo gaariga. Ninkana waxa uu bilaabay inuu fiirfiirsado saxaraha ilaa uu ka arkay wax ka soo ifiya dhulka. Markii uu dhawaadayna oo uu taabtayna waxa uu ogaaday inay tahay dahab. Darawalka ayuuna la hadlayaa, waxa uuna dhahayaa soo dhaqso, kaalay, inta waxaa yaalo dahab. Kadibna waxay bilaabeen inay qodaan, waxayna isku dayeen inay ka soo saaraan dahabka meesha, laakiin maysan fududayn. Dahabkana wuxuu ahaa dhagax weyn, waxayna isku dayeen inay gaariga ku jiidaan, laakiin fikraddaas way shaqayn weysay sababtoo ah dahabka wuxuu ahaa mid weyn. Intaas kadib waxay bilaabeen inay sii qodaan, wayna awoodi waayeen inay ka soo saaraan meesha, ilaa markii dambe la garay habeenkii. Darawalkana wuxuu ku dhahaya waxaan soo gurbisanaynaa xaabo si aan dab ugu shidano si aysan inoo cunin xayawaanada jooga meeshan. Darawalkana wuxuu ku dhahayaa ninkii la socday anaga waan nasiib badanahay maxaa yeelay waxaan helnay dahabkaas aadka u weyn. Markii dambena darawalka wuxuu ku dhahayaa ninka anaga keligayn ma awoodna inaan meesha ka soo saarno. Waxaan u baahanahay dadka qodogodka si ay inoo caawiyaan uguna soo saarno dahabka meesha. Darawalkana waxa uu keenay fikrad ah in asaga uu jooga meesha uuna ilaaliyo dahabka. Ninkana uu baxo uuna soo raadiyo dadka qodogodka. Asagana uu ku sugaya meeshan, laakiin ninka muusan ku kalsoonayn darawalka. Sidaa darteed waxa uu dhahay aniga ayaa meeshan joogaya ee adiga bax. Darawalkana waxa uu dhahay haddii aan aniga baxo waxaan maqnaanayaa 5 maalin, 2 maalin aan sii soconaya iyo 2 maalin aan soo soconaya, halka maalinta kale aan raadinayo dadka godka qodo. Mida kale meeshan waa saxaro, noloshana way adag tahay, waxaana joogo xayawaano cabsi leh. Anigana waan hubaa inaan meeshan sii joogi karin. Ninkii go'aankiisii wuu ku dhagay. Waxa uuna dhahay aniga meeshan ayaan joogayaa ee adiga bax ee doon. Subaxii markii la gaaray, darawalka wuxuu siiyey ninka caag biyo ah oo shanle ah iyo taleefan ku shaqaynaya dayax gacmeedka. Wuxuuna dhahay inta aan waddada ku sii jiro haddii ana arko taleefan waan ku soo wacayaa, waxaana kuu sheegayaa xaaladayda. Waxaana soo wadayaa nimanka godka qodo, waxaana noqonaynaa taajiriin. Saacadaasna wuxuu bilaabay ninka in carada uu ku duugo dahabka si aysan qofna u arkin. Wuxuuna samaystay teendho uu harsado. Taleefankana wuxuu arkay inuu shaqaynaya. Waxa uuna soo aruursaday xoogaa xaabo ah si uu habeenkii naftiisa ugu ilaaliyo xayawaanada. Habeenkiina markii la gaaray, wuxuu shitay dabka. Waxa uuna maqlaayay codadka xayawaanada, wuuna ka baqaayay ilaa iyo markii dambe uu jiiftay. Subaxii dambe waxa uu ku soo kacay codka taleefanka oo dhacayo. Wuxuu u soo cararay taleefanka si uu u qabto, laakiin taleefanka waa uu damay. Inta uusan qabanin, waxa uuna arkay in dabeesha meeshan ay awood badan tahay. Sidii uu u socday ugu dambayntii wuxuu arkay diyaarad soo dhacday oon dhex taalo saxaraha. Isagana wuxuu bilaabay inuu dhex galo oo uu jiifto, maxaa yeelay diyaaradda waxa ay leedahay kuraas raaxo leh, laakiin mushkilada jirto ayaa ah waxay ka fog tahay meesha uu dahabka ku ogaa. Waxayna ahayd inuu ilaaliyo meesha. Waxa uu soo jabsaday qayb ka mid ah diyaaradda. Waxa uuna soo aaday meesha dahabka. Waxa uu samaystay meel uu ka galo dabeesha iyo qoraxda. Waxa uuna dhex jiiftay isaga oo ku raaxaysanaya. Waxa uu soo kacay iyada oo qoraxda gubayso, wejigiisa wuu kacay. Wuxuuna go'aansaday inuu soo jabsado dahabka. Ugu dambayntiina wuxuu soo jabsaday qayb ka mid ah dahabka. Damac bani aadan
wuxuu go'aansaday inuu sii joogo meesha. Darawalka ayaa soo wacay, wuxuu dhahayaa matoorka gariga ayaa iga gubtay, waan soo daahi doonaa ogow. Ninkaana wuxuu saacadaas awoodi karay inuu meesha ka cararo, dahabka uu watayna meesha ka qaato, laakiin damaca waa wax xun. Habeenkii markii la gaaray, waxaa soo weeraray eeyduureedka, laakiin nasiibkiisa oo fiicnaa wuxuu gacanta ku watay qori holcaya, waxa uu ku cabsiiyey dabkii uu watay, ilaa markii dambe ay ka carareen. Maalintii ku xigtay, wuxuu soo kacay isaga oo ay agtiisa joogto abeeso. Isagana wuxuu rabay inuu dilo abeesada si uu u cuno, laakiin caaga biyaha uu watay ayaa dhulka ku daatay, wuxuuna meeshaas ku waayey cadad badan oo biyo ah oo uu watay. Cunadii uu watayna waxay bilaabatay inay yaraato, mana yaqaano wuxuu sameeyo. Saacadaasna waxa uu bilaabay inuu ku laabto diyaaradda si uu raadiyo wax uu cuno. Sidii uu ugu dhex raadinayay diyaaradda wuu waayey wuxuu cuno, ilaa markii dambe uu arko nin la yaab leh oo ka soo socda meel fog. Isagana waxa uu bilaabay inuu isku qariyo diyaaradda. Qofkii aanan la garanaynin waxa uu soo gaaray diyaaradda, waxa uuna u soo dhowaaday diyaaradda. Qofka la yaabka ahaa waxa uu isku beddelay naag, waxayna wadatay gamuun iyo falaar, waxayna weydiisay meesha uu ku yaalo ceelka. Waxay u soo taagtay abeeso ay wadatay si uu u cuno, laakiin wuu ka diiday inuu qaato. Iyada waxay leedahay waxaan ogahay in ceel uu ku yaalo meel noo jirto 5 kilomitir. Marka waxay leedahay haddaad awoodo noo keen biyo. Iyadana waxa ay rabtay inay ogaato meesha uu degan yahay. Waxayna dhahday waxaan rabaa inaan arko meesha aad jiifato, waxaan rabaa inaan iskululeeyo oo dab shito. Isagana wuxuu dhahayaa diyaaradan ha ka ag fogaanin, waxaana kuu rajaynayaa nasiib wacan. Isagana wuu ka tegey, ayadana way daba kacday, ilaa ay ka aragtay meesha uu jiifto. Waxayna bilowday inay burburiso teendadiisa, waxayna dareentay inuu asaga wax ka qarinayo. Isagana wuxuu bilaabay inuu ayada dilo ilaa ay dhimato. Wuxuu ka qaatay mindida ay wadatay kadibna wuxuu qoday god kadibna waxa uu jiifiyey godka. Waxa uu ka qaaday biyaha iyo cuntada ay wadatay. Xoogaa yar kadib waxa uu arkay eeyduureed oo cunayo meydka gabarta. Waxa uu go'aansaday inuusan sidaas ugu tegin ayada, wuxuuna gubay meydkeeda. Xoogaa yar kadib waxaa soo wacaya darawalkii, waxa uu dhahayaa waxaa soo helay dadkii godka qodi lahaa, waddada ayaana ku sii jiraa. Taleefan ayaan helay, waxaad isoo wici kartaa wakhti kasta. Samir, wax yar kadib waan imaanayaa, dahabkana meesha waan ka soo saaraynaa, waxaana noqon doonaa taajiriin. Intaas kadib waxa uu arkay gaari agtiisa marayo, waxa uuna gacanta ku qabsaday dahabkii uu watay. Waxa uuna awooday inuu meesha ka tago inta uusan dhiman, laakiin waxa uu ahaa nin damac badan, wuxuuna sii joogay meesha. Wax yar kadibna meesha waxaa ka bilowday duufaan. Isagana wuxuu damcay inuu ku gabato teendhada uu dhistay, laakiin teendhadiisa way xamili weysay dabeelaha, waxayna bilowday inay hawada gasho oo biibto. Wuu ka soo baxay, mana yaqaano wuxuu sameeyo. Waxa uu bilaabay inuu socdo, dabeeshana waxay ahayd mid xooggan, ilaa markii dambe uu ku dhacay geed oo uu suuxay. Subaxiina waxa uu soo kacay isaga oo laan geedka ka dhex taagan tahay, caro badana ay korkiisa ku duugan tahay, caradana meesha oo dhan ayay ka buuxsantay. Mana yaqaano meesha uu ku jiro dahabka. Sida uu u raadinayay, hal mar ayuu si kedis ah ku helay meesha uu dahabka ku jiray. Bir yar uu haystay ayuu kululaystay, waxa uuna saaray meesha uu dhaawaca ka soo gaaray. Sidaas ayuu ku daaweeyey dhaawaca ka soo gaaraya geedka. Kadibna waa uu suuxay, miirka ayaa ka tegey. Gabartii uu dilay ayaa u imaatay, waxayna siisay biyo. Waxa uu ku jiray riyo, xaaladiisa maysna wanaagsanayn. Waxa uuna arkay ayada oo indhaheeda ka shidayso dab. Kadibna waxa uu arkay taleefanka oo la soo wacayo. Taleefankana waxa uu ku jiray ciida hoosteeda. Wuuna ka soo bixiyey, wuuna ka qabtay saaxiibkiisa. Waxa uuna dhahay waxaa jirto gabar aan dilay oo ii imaanaysa, markastana qarsoomayso, mana aqaano sababta ay u soo laabatay. Aniga ayaa gacantayda ku gubay. Darawalkana waxa uu dhahayaa gabarta dil ee ka takhalus. Isla markiiba waxa uu yimid gabartii uu dilay, waxayna ku tiri ma doonaysa cunto iyo biyo. Isagana waxa uu ku dhahay maya. Iyadana waxay dhahaysaa ma aragtay gabartii ii ekayd ee mataantayda. Kadib waxa uu ogaanayaa inuusan riyo ku jirin. Waxaa ka tagaayo dareenka cabsi darteed, wuuna suuxayaa. Waxa uuna soo kacayaa isaga oo dhinacyadiisa ka shidan yihiin dab. Halkaas oo waxaan ka ogaanaynaa in gabarta ay u shiday dabka si uusan eeyduureedka ugu soo dhowaanin. Kadibna wuxuu la hadlayaa darawalka, waxa uuna dhahayaa aniga waan kuu soo socdaa, waan kuu dhowahay. Saacadaasna waxaa soo weeraraya eeyduureed, wayna dileen isaga oo rabo inuu ka badbaado. Wuxuuna dhimanayaa isaga oo fiirinaya warqadda xayeysiinta ee uu gacanta ku watay. Darawalkana waxa uu ka fiirsanayay meel kore. Isagana waxa uu ahaa mid damac badan, mana uusan ku fikirin inuu badbaadiyo saaxiibkiisa, maxaa yeelay waxa uu rabay inuu qaato dahabka keligiisa. Intaas kadib darawalka waxa uu imaanaya meesha uu yaalay dahabka. Waxa uuna arkayaa ninkii oo meesha yaala oo eeyaha cuneen, wuuna farxayaa. Isla markiiba waxaa lagu soo ridayaa gamuun, waxaana ogaanaynaa in gabarta walaasheed ay soo riday, wayna ka argoosatay darawalka, maxaa yeelay ninka isaga la socday ayaa dilay walaasheed. Saacadasna qofna muusan awoodin inuu qaato dahabka, labadii damaca badnayna meesha ayay ku dhinteen. Filimkana meeshaas ayuu ku dhammaaday.